بتو بنجر دمبلي نك ما خشى مالك بتو بنجر دمبلي نك ما خشى ما انكيغو ما انكيغو جعلا هي بس دخفك ما خن مرضي دي بدنا مالك بتو بنجر دمبلي نك ما خشى بتو بنجر دمبلي نك ما خشى ما انكيغو ما انكيغو جعلا وحاني قائقو مودن مرنا عنان ديني نفتو ماذي ماذي اللي دا حيوا واضيق معانو sidaad u jeedaan waxaan soo dhaweeyneynaa maanta oo noo imaatay fanaanad qaali nagu ah Xaliima Gubaad iyo Abwaan qaali ah asagana Nabil Buule ku soo dhaw Xaliima Nairobi waa maasanta walaalo thank you andowahay alxamdulillaah ilaahay weyna wad keenay ma sha Allah marka dhamaantiin aad iyo aad baad inoo salaamaya thank you guys bal ka waran intaan oo qof oo Nairobi kaaga timid oo maanta dhan qoraxda u taagneyd si adiga ay wax badan kugu soo dhaweeyaan Nairobi aad iyo aad walaal waan kaga mahadcelinayaa dhamaantiin anigu waan idin jeclahay ogowdaya I love you halka waran dareenkaaga markaad aragtay Soomaali intaan la eeg oo ku taagan airport-ka maxaa dareentay walaal waa I feel good it feels good mashallah aad iyo aad baan muxuu ahaa happy waahay qorshaha aad u imaatay Nairobi wax yar aad oo tafaasiil ka bixinaya anigu soo noqonaya dhagajiil iyo bulshaawi iyo kooxda fundis baan dhamaan sax bal faahfaahin ka sii dadka ina daawanaya ee showgaaga sugaya in badan oo Soomaali oo xaafada Isli iyo guud ahaan Nairobi ku nool in way sugayaan showgaaga oo waa la hadalaya marka adigana tafaasiil ka sii insha Allah horta muxuu ahaa show baan oo dhacayo habeenka jaceylka 14ka bisha marka waa ani iyo fanaaniinteeda dhamaanteen baan iskarab joognaa habeenka marka insha Allah de habeenka hal soo wada baxreer Nairobi funkiga dare Nairobi ka bilaawday marka de waa one more time baa lagu celinayaa marka I see you guys inshallah aad iyo aad baan xusuus weynaa Xaliima Gubaad waxaan shacabka reer Nairobi ugu baaqayaa waxa inoo balana 14ka bisha kooxda fanisbaan fanaaniintii kale oo iyaguna noo imaan doona oo Xaliima hadda igu soo reesay Axmed Saki oo soo dhaweyn doona iyaguna sidoo kale gudoomiyaha kooxda waa kan Alustaad Maxamed Cabdulla Diri Bushaawi oo soo dhaweynaya insha Allah Bushaawi soo dhaweyn waxaan aad u soo dhaweyneynaa oo aan halkan isugu nimid dhamaanteen si aan soo dhaweyn lahayn walaaladeen fanaaniinta qaaliga Xaliima Gubaad iyo walaalkeen Alustaad Nabil Buule oo show kule magaalada Nairobi maalinta jacaylka 14ka bisha February iyo hoolka la yiraahdo Sarkazi Dome waxa show kula jira fanaanka weynaysna Axmed Saki Nimcaan Hilaac Muhaashire Xamdayar iyo kooxda Fundisman Iqrayeray adigu wixii aad ka tagay ha fanaaniin aad u badan waa show waxaan oran karaa waa show fanaaniinta ugu badan ay ka qayb galayaan ee Nairobi ka dhacaya marka yaanu jeegimaad oran lahaa showgaasi waa beenka 14ka February iyo halkii showidaan ku dhigi jiray Nagaara Sarkazi Dome aad baan maasiinta waxaan ka warantaa qiimaha si taageerada Xaliima iyo Axmed Saki ay ugu diyaar garoobaan qiimaha habeenka waxaa lagu soo galay showga 2000 shilin oo kaliya oo shilinka Kenya waa intaa weeye qiimo heesa badanna way jiraan iyo waxyaabo badan ay ku qancaan dadka wax badan baan idii ognahay Nabil bal ka waran maanta imaanshahaaga Nairobi wallahi imaanshahaaga aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxay soo dhaweeyay asxaab tiro badan fanaaniinta group-kii kooxdaydii abaanadeydii marka aad baan ugu faraxsanahay waxaad qayb ka tahay Xaliimo group-keeda iyo Axmed Saki in heesa badan waad u lahamaysay oo waad u sameysay qaybaad ka tahay adigana showga anigu kulan martii un baan ahay asxaabtayda soo booqday laakiin haa group-ka Nairobi Finland Gula Simba Safwaan Hala Axmed Saki Xaliima Gubaad Masiib Yare Ibn Ahabi Walling Walbay Xamsa Xadaari dhammaantood baa
aniga nasiib cali ah waxaan halkan ka soo dhaweynaya fanaanadeena qaaliga een Xaliima Gubaad Ahmed Zaki legend the one and only my brother de waxaan dhigi karaa de Nabiil Buule marna walaalkiya isagana halkan aan ka soo dhaweynayo de waxaan leeyahay Nairobi Bishaaro shoog la qaban doono de waxa waa shoog ugu ballaarnaa de shoog la qabta abid een de dhirki cascaasana waa soo xirneysaan intii is jecleedna de waxaan ku yiri intii isku kacsaneed ba way heshiin doonaan hadu Ilaahay yiraahdo kala yala Ahmed Zaki uu soo socda nimcaan hilaac uu soo socda xamdiyarna way soo socotaa een fundis baana dhamaan way wada joogan looma kala harin holku waa Sarkaasi Dhuum Ingaara weeye lacagtana de waa hala yar baan kaga dhignay oo ha 2000 oo shilin ha weeye afar fanaan oo aan wali ay show de wali aanan dhicin de wali waa score aan hore u dhicin waaye heeso cusub baan la wada qaadi doonaa haduu Ilaahay yiraahdo iyo intii hore aan u jecleedeen waxa kaas kale laab aad aan idin salaamaya Xaliima Gubaad waxaan leenahay Nairobi ku soo dhow een iyo stadkeena weyn Nabiil Buule waxaan leenahay soo dhowaada sifsidaan uga soo qayb galnay aan idin soo dhowaynay baa naga daacada saasoo kalena insha Allah waxa la jeenayaa 14ka February inaan sidaan dib u dhacdo insha Allah waqti qurux badan la wada qaato waqti fiican la wada qaato maanta waxaan soo dhoweynaynaa meeshan anagoo dhan waxaan iskugu imaanaynaa soo dhoweyno Xaliima Gubaad fanaanadeena weyn qaaliga ah iyo ustaad Nabiil Buule anagoo ee fandi Spain iyo dhammaan asxaabta Nairobi waxaan ku leenahay kusoo dhowo Nairobi welcome to Nairobi waxaan soo dhaweynayaa walaashay Xaliima waxaan leeyahay welcome to Nairobi habeenka 14 February-ga yaalna moogaan lagana maqnaan macnaha waxba dhar cascas xataa yaan la isku shideen fiyoore la aniga hal ii keeno taas la waay aniga qala aragsana waxaan soo dhaweynayaa walaashay Xaliima Gubaad soo dhawo habeenkaas yaalna moogaan af Soomaali ma kaani salaamu alaykum waxaan halkan ku soo dhaweynayaa fanaanadeeda weyn Xaliima Gubaad abaa maca ku soo dhow magaalada Nairobi waa habeenka jacaylka 14 February ino balana waxaan soo dhaweynayaa fanaanadeeda qaaliga marna aan taageeraan aad ku jeclaa walaasheeda Xaliima Gubaad abaa waxaan ku leeyahay karibu Kenya ku soo dhow thank you marka hore fanaanadeena qaaliga soo dhaweynayna waxaan leeyahay fanaanada kaliya aan taageero oo taageer weyn oo ahay aan tan waan aaminaa inay hortay taaginta marka waan soo dhaweynaya soo dhowla waan dhowla waan dhowla haddii wax weydiin lahayd waxaan ku oran lahaa waxaan halkan taaganahay soo dhaweynaynaa walaashay Xaliima Gubaad Xaliima Gubaad waxaan ku leenahay kusoo dhow magaaladaadii aad iyo aad ku soo dhaweynaynaa intan qof aad ku soo dhaweynaysa insha Allah Nairobi waxaan u sheegaynaa taariikh 14 inay qudbah lagala baxayo tiirarka taariikhaha aad iyo aad ayaka badan halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa walaashin Xaliima Gubaad we love you iyo walaalkeen Nabiil Buule de hala baasha la habeenkaas bismillaah halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa walaashina qaaliga magaceeda aan Xaliima ma aqaan aan ku baxsan aayaha nolosheena welcome to Nairobi waxaan leenahay welcome to Nairobi showga waxaan leenahay reer Nairobi hadaan nahay dad nasiib laanahay maalintii jacaylka iyo Xaliima Gubaad baas la helnay iyo Ahmed Zaki ha iyo heesa jacayla marka waxaan leenahay welcome to Nairobi walaashayna uu qaali ah in badan baan ku sugeynaa maanta banaan ku joognay aad baan ku jecelna maxalla sharif allah Xaliima Gubaad taageerahaada weyna kamid ahay aad u taageera my sister soo dhawow waxaan ka shideynaa xalfadaada Xaliima Gubaad the house kubra rahmatullahi wa barakatuh kuna magacaygu uu yahay maxamed xareed waxaan maanta si sharaf oo fiicnaan badan aan soo dhaweynaa my sister Xaliima Gubaad oo heeseeda aad u xiiseyn jiray maantana ay fursad ii tahay inaan ag istaago marka waxaan leeyahay welcome to Nairobi thank you shugaadan insha Allah waa dhisina waa kala kicinayna aad u leeyahay Nabiil Buule welcome to Nairobi habeenka 14 February yala moogaanin insha Allah thank you Masha Allah waxa soo dhaweynayna walaashayna Xaliima Gubaad in badan aan sugeynay haddana 14ka Masha Allah waan doonaa oo ka soo qayb gal doonaa saa ugu soo dhaweynaa garoonkan hadisli qof inuu hari waayo maayo ya saa sharci ya ka yaalo sharci ya ka yaalo waqti badan la sugaayay insha Allah